aan tooda yeelin gaar ahaana aan u hogan ayuu y madaxweynaha serbia ayaa sheegay inay socoto qorshayaal afgambi oo ay taageerayaan dalalka reer galbeedku kuwaas oo ka dhar noqon doona wadamada qaarkood alexander fujik waxauu sheegay warkan iyado oo la taminayo in is-diidooyin aada u xooggana caalamka ka jira ay sii darsanayaan waxauu sheegay in xataa wadankiisi uu kamid yahay dalalka sida weyn isugu diyaariyay goorsii horeysay wuxuuna sheegay in ay dalalka qaarkood la handadayo moscow ayuu sidoo kale waxa uu oga digay inay dhibaato aada u xoogan ay kusoo jiijii leedahay belgrade waxa ay udiyaarisan tahay ayuuyii gebi ahaanba ayuuyii banaanbaxyo ay caawi doonaan qaar kamida wadamada reerrabeedka lacagna ay ku bixi doonaan kuwaasoo dadka lagu kicinayo ayuui dowladaha diiday ama iska diiday inay qaataan mabaadida iyo awaamiirta meerinta ah kuwaasoo uu sheegay inay dadka qaarkood u nugul yihiin

wuxuuna sheegay in wadamada reer galbeedku ay dhowr dal oo kale tan ku samee doonaan wuxuu ku tilmaamay in dhowrka dal la qoondeeyay ayyihiin idilkoodba kuwa diidan wadamada reer galbeedka in ay u noqdaan ayagu ayuu yii maqaarsaar wargeyska loo yaqaano feseni nevesti ayuu ku sheegay sidoo kalena in mucaaradka qaarkood goorsii horeysay lagala hadlay in ay noqdaan kuwa udhaga nuglaada tusaale ahaan belgrade waxa ay qorsheenaysaa ayuu yii inay ka hor tagto kuwa iyagu wadamada shisheeya dhaqaalaha ka qaata sikastaba ha noqotee dowlada dalkaasi rusia ayaa iyaduna dhawaan waay sheegtay inay ogaatay xogo balaaran oo muujinaya in qaar kamida gobolada la kicinayo islamarkaana laga qorsheeyey weeraro bahalnimoah oo dadku ay isku qaadaan dhexdooda taasoo ka dhigan tii dowlada ruushku inasa ho yaaata aysan yeeli doonin qaadadooni islamarkaan aysan ogolaa doonin ficilada noocaasoo kale ee bahalnimadaah ee ah in wadamada ay ka dhacaan dabadbaxyo marka dambena isku bedela afgambiyo gebi ahaanba noqda kua dalal sheeya loogu buminayo danahooda

ugu quraacinayso deegaanada gudaha waqooyiga israel ku yaalla siday wararku ay sheegayaan kalada wararka ee dalkaasi libnan ee loo yaqaano l n n n ooloo yaqaano lia natonalnsayaa sheegtay in weeraradii ugu dameeyda aymuujinan in xaalada kasocota dhulkaasi ay noqon doonto mid faraha lagaga gubto cuduno hadhows aysan joojin karaynin wasiirka wasaarada arimaha dibada ee maamulka ingiriiska ayaa sheegay in xaalada ugu dameysay weerarada iyo weerarka weerarcelis uu kamidyaaweerarkii iskuolka altapin ahaa mid gebi ahaanbamuujina cawaaqib xumo aada uwenislamarkaan argagax ay kudhalisay wo أبعت هاي أربع أطفال عفينا والله واحدة لينا ع عيده بشعة فلسطين نبى فرسخ أي شيء جاي إن وح كله عي سكول كاس وكثر شو ما ييجي دمنا أنت أيوري كسعون سالكاسي دولة الروشكا يا ايه أوبا قضي إن لتشيو ورضا إسرائيل أي وضو أي كردن كادت كشعبك فيا كوزارة دارمة تبدا دلك أسي ماريا سخرو فيا ايه كتل مانتي إن تنبيدني أيهين كو أنا هين كوكون حكوا شكتين ورضا أيهين كو بحل ما عمر ما كده مسسيس أنا يا ايه. ورك قاركود نيشي جي أنا أي تاي كسمو تات كلوت لاينا يا سب حدنا الله ربا إن لجو جاكون ترى تات فلسطين لأن عيادة ايه كلا ايه وهاتم كده واقعية إن لتشيو تاجر إسرائيل وحكم محمود عباس أو سوق إن إسرائيل تاجر هذا كلك أي كسي هذا سبب كان يتذكر غير كسي ليسوا دقارها يل عقد كإيمانها داخل كل بيتك لكن سأورك فلسطينيين تي وحسك تي حماس أي ويدي سنة يودي عربية شعب كود إن عاويان تذكر غير فلسطين إن شعب كود تحس يرى

wasaaradaarimahadiba dalka turkiga ayaa waxa ay sheegtay in dambiyada dagaaluae lagu qaadayuulka ltapin ee degaanka dar uu muujinayo dambiyada dagaale sii socona isagoo seegay in dambiyada oodhan ay cadeenayaan in netanyahu iyo kouxdiisa ujeedooyina oo dhana kaleeyiiiataay in xabad joojina laba furo iyo in nabad aagaas laga heli boqolk qof e ladilay a dhinaca ale wasiirawasaaraa arimaha diba dala tur kan idnwaa uu ku eedeeyey inay taay dambiyo maraykankuqeyb kayaaqofkasta iyo dalkas